هذا ويجري دونا خبير عالمية إنترناشنال بانكرة ودكتور يوسف عبد الرحمن فارح أبرار يدو خبير نبدأ ذي أقنت ذي نلو وذاك دون سادو مركنا سيقارة كلي مورا لغوة كسو دو دكتور waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idin kala soo qayb galo maalintan farxadda leh idinkoo qalin jabinaya idinkoo iyo jaamacadda Camuud oo 20kii sano 20 sano jirtay oo dhamaysay marka aad baan ugu faraxsanahay idin la soo qayb galo waxaan marka uu horeysa waxaan u mahadnaqayaa marka horese waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isku keenay maanta oo munaasabadan ka dhigay inaan maarayt halka isugu nimaadno marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta idin soo korisay iyo ehelkiina oo idinku soo tabcay marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Camuud iyo macallimiinta iyo madaxda Camuud ee maaraytay si fiican idin soo tababaray maanta maaraytay si aad ku qalin jabinaysiin waxaa kale oo mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed oo madax badan fara badan oo uu ka mid yahay madaxweyne maanta joogo oo ay iyaguna maaraytay wax badan idinla soo qabteen marka waxaan maqarban qaal madaxda Soomaaliland ay hawshiisu maanta bilaabmayso waa iska dhacaa marka dibadda lagu raado inaan Soomaaliland aan joogo waan ogahay si fiican baan ogahay inaan Boora ma joogo oon ku dhashayna waan ogahay jaamacadda Camuud jaamacadda Camuudna dadkii taageerayaashii hore baan ku jiray inkastoo fishinka yacni aragtida uu lahaa maanta madaxweynaha jaamacaddu iyo kuwa la shaqeeya haddana waan dadkii ka soo qayb galay markii ugu horreeyay la bilaabay baan ka mid ahay waxaanse markaa waxaan doonayaa inaan dhowr jeer dhowr wax idin sheego marka ugu horreysa maanta inkastoo qalin jabinaysiin ood u haysatiin inaad jaamacad ka baxdeen ood digrii qaadateen oo taasina dhab tahay haddana hawshiinu maanta bilaabmaysaa waxaan idin ka rabaa markaa inaad wax walba oo idinaad sameynaysiin si fiican oo critical thinking ah aad u weydiisatiin ood uga fikirtiin yaa muhiima midda labaad aan idin sheegay waxa weeye information age baan ku jirnaa maanta wax walba aad u baahan tahay aad maa doonaysa inaad qabato waxay ku jirtaa kombyuutarkaaga iyo farahaagaas ay saaran yihiin markaad wax doonaysa information